بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودها قيمي بدنو كسلو عشر كي أفراد برشدة أمسوان عشر كان وحد كبر نيسا باراغرافس. باراغرافس وحاواهي قيبتان ودن أيالو يقانا باراغرافس قيبتان بولبول وكالفورينا مرك عشر دي هور وحنق صبراني دادكي آن صو داون عشر كان كوبات وحنق صبراني أمسوان بيسيكيس كيسا casharkii labaad waxaan soo baranay formatting text sida farta loo qurxinayo. Sidoo kale casharkan ku soo baranay editing text sida farta wax loogu dardarayo. Casharkana waxaan ku baranaynaa paragraphs. Paragraphs formatting. Paragraph marka wax lagu dardarayo afartan ayaa hoos imaanaysa. Kow, align left. Paragraph-ka ka bilaaw sadaradiisa dhanka bidix ka bilaaw midig weyn. Align center dhaxda ka bilaaw qoraalka. Align right midig ka soo bilaaw bidix u wad. Justify slaakiisi labada dhinacba. Labar laba waxaan baranaynaa line spacing, labada sadar intee space ayaa u dhexaysiinaysaa. Labar saddex paragraph shading, qoraalka meesha ku qoran qoraalkan oo kale sidaa background-ka loogu bedelaa. Background-ka ma ahan inaan beeshkana background-ka isbedelaa, keliya waxaan background-ka bedelayaa meesha qoraalkan qoran yahay. Sidee lagu sameynayaa? Number afar waxaan baranaynaa borders, sida border loo gelinayo. Qoraalkan keliya ayaan u baahanahay inaan border geliyo, ma aha border-kii beeshka oo dhan, laakiinse waxa waaye border-ka qoraal sidee loo geliyaa. Number shan waxaan baranaynaa sorting, sida loo koox-kooxeynayo. Haddii lambar ka bilaabayso wixii lambaraha gooni ka dhig, haddii aad xaraf ahaan u kooxoonaysa xaraf ahaan u kooxay. Lambar lix waxaan baranaynaa indents waxa la yidhaahdo. Tusaale ahaan had fiiri halkan waxaa noo qoran qoraal. Qoraalkan sidaan u keenay horey ayaa u soo baratay oo waxaa la qorayaa equal run bila furaysa baragarafka aad u baahan tahay. Anay had waa laba baragaraf. Baragarafka aad u baahan tahay gelinaysa, anay had laba baragaraf u baahanahay, kadib waa xirayaa, kadib enter leedahay. Marka inter dhaho labadan qoraal mid ay soo baxayso. Waxaan rabaa hadda paragraph formatting inaan ka bilaabay rabaa qodobka koowaad. Tusaale ahaan waxaan rabaa qoraalkan inaan highlight saaro, kadib paragraph formatting waa kan bidix iga bilaaw dhankan midig wad qoraalka. Center dhexda ka bilaaw qoraalka waa kaas. Midig ka soo bilaaw bidix u wad waa kan. Justify slaakiisi waa kan. Justify noo arabta justify low medium high am justify caadi justify leh waa kas. Afartan sadar waa slaakiin kan keligiis waay maxaa yeele waa gaaban yahay. Sadaas ayaa slaakiisi. Haddii filaar dulgeysidna shortcut-ka ay ku soo baxayo. Haddii aad u baahan tahay bidix inaad ka bilaawdid control L isla qaban karta ama halkaana kali ku siinaysaa waa kaas. Haddii midkan dulgeysin center control E isla qabanaysaa waa kaas. Haddii aad inaan midig soo bilaawdid oo dhankan bidix wadidna control R isla qaban kartaa waa kan. Justify haddii aad u baahan tahayna waxaad adeegsan kartaa afartan qaabood. Medium dhaadhaxad iga dhig, low tartiib iga dhig, high si waasac ugu dhig. Midaas dhan mar waxaa rabaa aniga justify keliya. Waxaan ku xajinaynaa line spacing. Line spacing labadan sadar intee cabir ayaa u dhexaynaysaa? Halkaana ku dhufinaysaa fiiri, halkan halkaana kali ku siinaysaa. Hadda labada space waxaa u dhexeeyo 1.25 space u dhexeeyso. Haddaan weyneeyo fiiri, laba sadar waa kala fogaanaya markasta fiiri waa kas. Haddii aan 1.0 ka dhigana cariir ayuu noqonayaa. 1.5 haddii aan ka dhigana sidii hadaa waasac ay ku noqonaya. Marka midkii aad u baahan tahay aad ka dhigan kartaa waaye. Waxaan noo xigo qodobka saddexaad oo ah paragraph shading. Paragraph-ka sida background-ka loo saarayo. Tusaale ahaan waxaa rabaa background inaan halkan saaro ayaa rabaa paragraph-kan. Paragraph-kan u baahanahay horta iskali ku siinayaa, kadib halkaana ku dhufanayaa. Kalarka aad u baahan tahay ayaa soo dooranaysa marka. Tusaale ahaan midkan keliya ku siinaysaa bis. Haddaad u baahan tahay inaad bedeshidna
isla meeshaad tegaysaa kalarka aad u baahan tahay ayaad ku bedelin kartaa. Waagaas intaas kalar ayaa ku jirto. Sidoo kale waxaa noo xiga border. Border sidee loo gelinayaa? Tusaalean had fiiri midkan haddaan aan ka dhigo halkaana rabaa inaan border geliyo. Horitisa keli ku siinayaa, kadibna halkaana soo dooranayaa. Meeshaan ku xigto boodarka warkwaakana hoos waa ka xariiqi karaa, toob kor waa ka saari karaa, dhinac waa ka saari karaa. Fiiri xariiqwada dhinacan ayaa saartay, waa ka laabanayaa. Dhankan ka saar oo ugu dambeyso waakas ka laabo control z wareeg ii geli all dhammaantooda wari hal wareeg ii geli waakas. Kan iyo waxaa isla mid ah midkan waa isku mid, laakiin se maxay kala duwan yihiin? Markaa doorato laba shay, markaa kala doorato dhexda xariiq ayaa laga marinaya midkan. Laakiin se wareeg caadi waa kan. Waa noo xigo sorting inaan la kooxeeyo. Hadda iskuguma xigaan abal, Denmark, Germany, Somali, Boya meeshan qoran iskuma xigxigaan. Ee alphabetic ahaan fii haddaad u fiiriso A iyo D isku maxagto. A inaa ku xisaal raba B. Maxaan samaynayaa? Haylada saarayaa intaan u baahana inaa kooxeeyo. Kadib waxaan tagayaa meeshaan A to Z ku qoran tahay, halkaasaa ku dhufunayaa. Kadibna halkan fur filligaad u baahan tahay. Aniga had baragrafa u baahanahay. Tagaystimaa rabtaa? Haa, haddii lambar ku yaalaan halkan lambara ka dhiginaysaa. Haddii lambar meeshan ku qoran lahayn maxaan dooran lahay number, laakiin hadda waxay u qoran qoraal bis tegiste dooranaya. Haddii aan rabo inaan kasoo bilaabo alphabetica A inaan kasoo bilaabo aan hoos weedo, halkaana kali dooranaya boxkan. Haddii aan rabo inaan A hoos aan kasoo bilaabo oo B ku xiso kor aan korkor aan weedana, halkaana dooranaya. Tusaale, halkan hadda ii dooran sorry saanaa dooranayaa A to Z, kadibna boxkana dooranayaa okay leeyahay. Markaan okay dhaho, fiiri abala soo kormartay, biya ku xagsatay boy Denmark Germany waa kana. Haddii aan marka A to Z aan ku laabto oo midkan hoose aan doorto oo aan okay dhaho, abal hoos ayaa tegaysaa waakaas, korkor ayaa loo wadayaa. Haddii marka adiga jadwal aad samaynayso oo qoraal uu yahay ama lambar uu yahay, midkaad u baahan tahay soo dooro, kadibna kana raacsii labadan meeloodna isku mid ka dhig. Tusaale, haddii aad lambar u baahan tahay oo jadwal aa ku jiro, halkaana dooranaysaa, kan halkaana dooranaysaa, kan halkaana dooranaysaa, kadibna okay leedahay. Halkaana waa inaan lambar ku ahaata oo tegisti ah. Waxaa noo xigo bullets. Haylaad saar bullets waa kan. Dhibaa dhibaa u baahan tahay. Haddii sax u baahan tahay waa kan. Haddii dhibic u baahan tahay waa kan. Haddii dhibic kan u baahan tahay waa kan. Haddii saddex geesoodka u baahan tahay waa kan. Midkaad rabtid aad ka dhigan kartaa. Sidoo kale waa la maray kartaa adigoon 1, 2, 3, 4 aad qorin, hal mar waa la maray kartaa. Meesha ku xigta tagaysaa, kadibna waa kan lambar 1, 2, 3, 4 lambar wareeg ku jiro waa kan. Roman number waa kan. ABC capital waa kan. ABC small waa kan. ABC oo wareeg aan ku jiro small ah waa kan. Midkaan rabtid aad ka dhiginaysaa. Marka haddii aad ka saaraysidna, halkan nan ayaa dooranaysaa. Haddii aad marka in ka badan, tusaale hadda waxaan doortay lambara doortay, haddii wax badan aad u baahan tahay intaan ka badan u baahan tahay, waa kuwaana isticmaali kartaa. Waxaa noo xigo indents. Maxaa la yiraahdaa indents? Indents waxaa waaye, tusaale fiiri meesha ugu horreysay, sadarkan koowaad iyo sadarkan labaad isku mid ma ahan oo isku meel kama bilaabaan, qaybtan ayaa horreyso. Qaybta saa loo yaqaanaa indents. Tusaale ahaan fiiri, haddeer haddaan halkan haylaad saaro, halkan ka bilaabaya haylaadka, halkan haddii aan haylaad saaro, halkaana ku dhufunayaa waa kan. Horey ayaa usii wadayaa, halkan soo celis waay waa kan, isku fac ayaan ka dhigay, halkanna waa kan, meesha raba ayaa gii karaa. Waxaan filayaa haddeer inaad fahantay paragraph formatting, line space, paragraph shading, borders, sorting, indents. Kumaasnay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan la wadaag asxaabtaada. Haddii aad ka mid ahayn asxaabta wax ka barata channelka Ibrahim Albalawi,
fadlan nagu soo biir adigoo taabanaya subscribe, gambeelkarka aanu furnay, muuqaalkana like saaray, waayo dhiirigelinaya noo tahay. Mahadsanid.